golaha midowga murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusannahay in shirkan uu yahay shirar soo tixnaa mid kamid ah qayb kamid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan. Midowga murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa ugu horreeya, hadafka anagu aan u aasaasanay maalinka koowaad weli waa u taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa midowga murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyay nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xililleyda ah, afar sanadleyda ah, inay u muuqdeen dad aan qaban rabin ama qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasano, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan bareys qaali ah ama tadxiyaad ama maxaamka sacrifice ama nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan, dad nool ayaa uga naqmaqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin ay ku waayaan xorriyadoodii lagu dhaawaco, sumcadoodii lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas, waxaan ku qanacsanna maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanayay oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo, arrinkaasi laga leexday, la qalluuciyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinku say ku bilowdeen iyo hadda say ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo ka mid ah oo garaad leh, inuu la qaado midowga murashaxiinta. Waxaan rabnaa siyaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa ka, inaan la wadaagno rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsanna sida ay hadda wax ku socdaan, waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taana waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga fool xun meeshii loo waday 20-kii sano tagtay ee doorashooyinka soo bilowday, shirka carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed midowga murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah halkan uga dhaca, oo aan ku salaynayno ka tashiga samatabixinta bulshada Soomaaliya hanaanka boobka ah ee burburinta looga samatabixinayo. Waxaa la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahaayeen culimada, hadday noqon lahaayeen dhaqanka, hadday noqon lahaayeen dhalinyarada, hadday noqon lahaayeen warbaahinta, hadday ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaaleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dulqaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga murashaxiinta mowqifka shalayto iyo halka kaalintii sanadka hore uu isaga ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeerinaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo.